maanta waxaa isugu yimid ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa shir isugu wacay AMISOM iyo maxaanku yidhaahdaa iyo hay-adaha qaabilsan amniga waddanka, wasaaradaha iyo taliyaasha ciidamada iyo la taliyaasha dhammaantood. Shirkan oo ka dhacay xafiiska ra-iisul wasaaraha waxaa looga hadlay oo ku saabsanaa sidii loo dardargelin lahaa amniga guud ee waddanka iyo gaar ahaan amniga caasimadda iyo amniga eraboorka. Run ahaantii waxaa ra-iisul wasaaruhu uu amray in maxaanku yidhahdaa baaritaan degdega lasoo sameeyo oo hay-adaha ayuu furay in maxaanku yidhahdaa baaritaan degdega lasoo sameeyo, baaritaankana sida ugu dhaqsiyaha badan leh lagu soo gabagabeeyo. Waxaa kaloo uu ku dardaarmay in la dardargeliyo hay-adaha amniga iyo ciidamada iyo shaqada ka socota hadda oo amniga oo la hayo in la dardargeliyo ayuu amray wasaaradaha iyo taliyaasha ciidamada iyo AMISOMba. Marka runtii shirkan si fiican ayuu ku soo dhammaaday, waxaana la saaray guddi oo isugu jira wasiiro iyo taliyaasha ciidamada iyo AMISOM oo ka shiri doona oo soo turxaan bixin doona waxa laga yeelayo amniga eraboorka, khaasatan dadka galaya, dadka ka baxaya, maxaanku yidhahday waxa dadka degan. Marka full report ayuu naga codsaday, adkaastana sida ugu dhaqsiyaha badan leh ayaa lagu soo diyaarinaya haddii aan la yidhaahdo. Tirkaas laisugu yimi waxaa looga hadlayay dhacdadii ka dhacday ayaantii dhoweyd eraboorka agtiisa, see u dhacday, maxaa laga qabtay oo see looga falceliyo markii wax dhaceen, iyo see looga fekeraa hadda kadib inaan tan oo kale ayan dhicin. Waxaa kaloo iyadana laga hadlay amniga guud ee doorashooyinka, maadaama doorashooyinkoodii intoodii badnaa ay soo dhammaadeen, laguna soo ururiyo xamar sidii muxuu ahaa amniga guud ee doorashooyinka inta dhiman loo dhammaystiri lahaa. Baraamij sarku wuxuu saaray guddi isugu jira wasiiro iyo saraakiil si ay u soo lafguraan go-aan cad oo midaysanna uga soo saaraan oo isugu jira AMISOM iyo hay-adaha amniga ee dowladda inay ka soo saaraan muxuu ahaa talabixin rasmi ah si loogu gudbiyo xafiiska Prime Minister-ka. Shirkaanu intaas ku saabsanaa wuxuuna ahaa shir aad muhiim u ah, maxaa yeelay marxaladda lagu jiro ee doorashada iyo meesha la marayo iyo dalkeennu siduu yahay, iyadoo la eegayo muhiim buu u ahaa in la tashto sidii waxa socda wax looga qaban lahaa, shacabkana loo ogeysiin lahaa waxa socda. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.